oo isku jaangoan. Waxaynu ka bilaabi halkan una socon nidaamkaasi waana halka ay wax ka bilaabanayaan. Nidaamka ugu horeeya qaribaadda waa nidaamka loo garanayo aas-aaska burburinta akhlaaqda dadyowga. Macnaha oo qeyxan waa kan. Waxay qaadataa shan iyo toban ilaa labaatan sano si aad u burburiso shucuub dhan. Sabab shan iyo toban ama labaatan sano. Tani waa waqtiga ku filan in aad wax barto hal fac ama hal jiil oo dhan oo arday ah ama caruur ah. Waa hal jiil oo dhan. Waa marxaladda nolosha shaqsiga ah oo aad qof dhan oo bini aadam ah aad isagaasi wax ku bari karto, nidaamkan ku beddeli karto, adigoo ku shubaya fikradahaaga gaarka ku ah. Kama badna kamana yara. Caadiyan waxay qaadataa shan iyo toban ilaa labaatan sano. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in aad u weeciso in aad jihayso oo aad dhex gasho iyaga nuuca barbagandada xiriirka tooska ah. Wax dhib ah ma lahan, waan idiin sharixi doonaa goor dhow. Waxaa jira wadooyin loogu qeexayo dadka bulshada muuqaal ahaan, tusaale diinta, nidaamka waxbarashada, nolosha bulshada, dhanka maamulka, nidaamka sharciga iyo awoodda, militariga, dabcan iyo shaqada iyo shaqaalaha xiriirkooda. Dhaqaalaha hagaag waa shan dariiq. Boosku inagu yar ma awoodo inaan halkan ku soo wada bandhigo. Mararka qaar markaan qeexayo nidaamka, ardayda su'aal ayay i weydiiyaan: ma hubtaa in midowgii Soviet uu sidaan wax u qiyaameyn jiray? Muhiim ma ahan, waa nidaamka burburinta ee waxaan ka hadlayo. Waa mid la mid ah martial art, nidaamka Japan. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay xasuustaan nidaamka difaaca haddii cadowga kaa awood badan yahay, adiga kaa culus yahay. Aad ayay u xanuun badan tahay in aad weerarka kugu soo jihaysan iska difaacdo. Haddii qofkaa culus uu feer wejiga kaala soo aado, waa mid aad u adag inaad ka hortagto aad iska difaacdo feerkiisa awoodda badan. Dalalka Jabaan iyo Shiinaha, nidaamka judo ayaa ina baraya nidaamka difaaca. Ugu horreyn, ka fogow feerka, kadibna qabo gacanta, kadibna u raac jihada uu u socdo isaga. Waa dhanka uu feerka u socday markii horeba, sax ilaa cadowgaaga uu ka burburiyo gidaarka. Waad fahanteen haddaba. Maxaa halkan ka dhacaya? Waddanka ay diiradda saaran tahay, sida dhacdana uu qalad sameeyo, dadkana ku dhaqmayaan dimuqraadiyadda xorta ah. Waxaa jira xarakaad kala duwan oo bulshada ku dhex jira. Caadiyan bulsho waliba oo dunida ka jirta waxaa ku jira kuwa iyaga ka soo horjeeda, laga yaabay dambiilayaal ah ama ku khilaafsan ideolojiyad ahaan siyaasadda dawladda jirta. Hagaag, ugu dambayntii waxaa jira kooxo yar oo ka socda dawlado ajnabi ah oo qaribaadda loo shaqaaleeyay. Hagaag, haddaba dhammaan xarakaadkaasi jira waxaa loo jihaynayaa hal dhinac, sax? Tani waa waqtigii aad qaban lahayd dhaqdhaqaaqa una jihayn lahayd ilaa aad soo jiidato si xoog ah dhammaan bulshada heer dhibaatada burburka ah. Hagaag, taasina waa nidaamka dhabta ah ee martial art. Ma istaajinayno cadowgeena, waanu u oggolaan inay socdaan oo ku caawin socodka, welibana jihada innaga aan doonayna inaan u kaxino, okay? Haddaba, heerarka burburinta akhlaaqda waa mid iska qayaxan, middaasi oo ku wajahan shucuubta iyo dalalkaba, kuwaasi oo ku kala socda jihooyin kala duwan oo aas-aaska akhlaaqda iyo mabaadida, si aad wax ugu qabato xarakaadkaasi iyo sidaad ugu danaysan lahayd. Waa waajib aas-aas u ah burburinta akhlaaqda shucuubta. Waxaan haysanaa diinta, waxaan haysanaa waxbarashada, waxaan kaloo haysanaa nolosha bulshada, nidaamka awoodda dawladda, xiriirka shaqaalaha, waxaan haysanaa oo kale nidaamka iyo sharciga. Okay, kuwani waa jihooyinka loo maro burburinta akhlaaqda shucuubaha. Waa maxay macnaha dhabta ah? Midda diinta aan eegno, burburi ku maadeyso, ugu beddel kooxo caqiidooyinkooda kala duwan yihiin, kuwaasi oo bulshada soo jiidan kara.
ama kuwa iska dayalsada diinta wax dhib ah ma laha runtii. Haddiiba iyaga sida hoose ay ogol yihiin caqiidada diinta oo ay si daran ugu dhagan yihiin, waa in aad aad ugu fogaysaa hadafkooda sare ee xagga diinta ah si aad dadka ay ula sii xiriiraan abuuraha sare wakaa ujeedka. Sidaasi darteed ku beddel ururada diimaha ee ay dadka ogol yihiin ee ixtiraam xagga diinta ah ka leh dadka dhexdii, ku beddel ururo been abuur ah oo xagga diinta ah. Waa inaad ka jeedisaa dadka iimaanka dhabta ah ugu beddel diimo kala duwan aanan jirin. Waxbarashada ka fogey iyaga inay bartaan wax maskaxdooda kor u qaadi kara oo dhab ah oo muuqda. Ugu beddel xisaabta, fiisikiska, afafka qalaad, kemistriga, bar iyaga taariikhda dagaalada dhexdooda ah, cuntooyinka dalka, dhaqaalaha guriga, iyo sida galmada loo sameeyo. Wax waliba oo aad u fogeyn kara caqliyadooda. Hagaag nolosha bulshada. Ugu beddel waxyaabo aas-aasiga ah ururo iyo hay'ado dhaqan rog ah oo la been abuuray. Waa inaad ka saartaa gabi ahaanba shacabka, ka fogey iyaga mas'uuliyadda, middaasi oo keenaysa inay isku xirto shakhsiyaad iyo kooxo kala duwan oo wadaniyiin ah. Ugu beddel shakhsiyaad aanan jirin oo iyaga dhan siduu doono u xukumi kara. Beddel nolosha shucuubta iyo xiriirka ka dhexeeya labada dariska ah. Waa inaad abuurtaa shaqaale dhanka bulshada ah si xeer ah, kuwaasi oo ka amar qaata waake ma bulshada maya madax aan la dooran. Daawade ninkan wuxuu yidhi bureaucracy, haddaba macnaha ereygan waa madax dowladda ka mid ah oo aan la dooran, ama xafiisyada dowladda ka mid ah oo sharciyadooda iyo maamulkooda uu adag yahay, maxaa yeelay maamulkooda uu aad u tiro badan. Haddaba aan ku sii soconno. Ujeedka ugu weyne shaqaalaha bulshada loo doonayo ma ahan qoyskaaga, ma ahan xiriirka ka dhexeeya bulshada inteeda kale. Ujeedka ugu weyn waa in dhaqaale laga helaa dowladda. Okay, waa arrin aad ugu fog dabiiciga awoodda maamulka. Okay, sida caadiga ah dhismaha dowladda sida dhaqanka ah waxa wax doorta shacabka oo dhan, ama odayaal laga soo xulay bulshada inteeda kale, ama dad si aan sharci ahayn iyaga ismagacaabay oo soo muuqda. Dadka qaar waxaa ku jira qof cid dooratay aanan jirinba weligood, dadkana waa ay saameyn og yihiin. Dadka badankii ma arkaan, laakiin waa kuwa jira. Kuwaasi waxaa ka mid ah warbaahinta. Yaa doortay iyaga? Sidee ayay ku yeesheen awood aad u tiro badan? Mar hore ayay awood u adeegsadeen maskaxdaada? Waa ay dhici karaan maskaxdaada? Horta yaa doortay iyaga warbaahinta ah? Sidee ayay wax ugu sheegayaan wixii xun iyo wixii wanaagsanba ee ku aadan madaxda la doortay iyo maamulkiisaba? Horta maxay yihiin iyaga?